السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وين سلامي دمان أخيارتو كحرن يوتيوب جانل كان لذا لايف ستايل ميل بو دوني ذاك جوكتان وحايد رجينا بشبش برواق إذا رينا قبطين دمان تيم بو وإذن سلام آيا ميل بو دوني ذاك جوكتين وولاشين لذا وإذن كسول عواتي وولي دون تحكى حرن تالك الحمد لله وعف ما تقبنا ولا لها قالي قاء ما أنت ورتقين waxaan horta idin dhahay muddo in alaab idin soo wada alaab idin soo wada alaab idin soo wada so alaabtii ugu dambeeyay horta in maanta ino soo gashay in video qaar kulli min soo bandhigin qaar kamida idin soo bandhigay so aan soo bandhigaya in waxaan waayay waxaan yaani muddo bil ibar in eheeda jeclahay bil ibar igu qaadatay in waxaan waxa fiican horta marka walaalaha soo bandhigay sidoo kale to in adiga aad soo hubisid aan adiga aad soo tijaabisid ama hadii wax la cunay ay yihiin adiga aad ku cuntid wax la marsanaa hadii ay yihiin in adiga marsatid then dadka kuga xiran walaalahaaga eh waa u soo bandhigi kartaa wax walba adiga naftaada la jeceshahayna nafta walaalkaaga la jeclaa waa lahay saas darteeda marka mar walba waxaan idin dhahay isoo duceeya inuu ilaahay igu guuleysiiyo waxaan idin soo wada inuu ilaahay yacni ka dhigo wax oo aan ku wada faa'iidna dhammaanteena maasha allah tabaarakallah waxaan idin wadan horta wax kaleeto ma ahan ujidin waa saliid saliidan aa idinkaga dhaco waa afakaada keligeeda wallaahi oo billaahi watallaahi waa saddex magac oo ilaahay oo maanta qof bini aadin maala yacni uusan ugu dhaaran karin waay so saddex magac ilaahay qof ku dhaartana yacni horta qofkii aamin waaya ka xun soo ma aha in waa afakaada keligeeda aniga gacanteeda ku sameysay masqaxda imaankaygu degan anoona qofna fikrad isiinin yacni qofna idhihin weygaasaa la maraa mar idhihin alxamdulilah shukrillah ilaahu igu guuleeyay inaan afkaato soo sameeyo aniga gacanteyda aan ku sameysto aanu shirkad geynin aan qof dhihin ii sameey qof aan dhihin iga caawi aanan dhihin alxamdulilah alshukrillah ilaahu igu guuleeyay fridge may gelin dab may gelin koronto may gelin ma fahanteen gacanteydaan ku sameysta waa xooggeyga waa dhididkeyga wax maanta hadii xitaa aniga aan yani lacag badan ama aan gato ama lacag yar aan gato yacni waa dhididkeygi waa ii xalaal because waa wax aan hubo aan wax ku dhex darin aan saliid kale kula lamaanaynin alxamdulilah shukrillah taas horta ilaaha mahadeeda iska leh second idinkaa iska leh yani idinkaa igu dhiirigeliya mar rabi inaa maxay aheeto talaabo hor leh aan sii qaado aan maxay aheeto wax ku ool yacni wax wax laga faa'iida inaan sameeyo so aada u mahadsantihiin dhammaantiinubo sida mar weliba ay dhiirigelinaysiin sidaa ii garab taagantihiin saliidan in waxyaalaha ugu weyn ay dadka ka caawiso koo horta waxaaba dadka agoolka ku jiro dadka agoolka leh in ay ka caawisaa labo madax xanuunkay ka caawisaa dadka yani saliidan waa saliid daawo eh vitamin e zaa-id aa ku jiro ee leedahay ayada naftirkeeda ilaaha u dhaliyay maahan wax aniga aan ku daray in ilaaha u sameeyey yacni tintana markaa mari sidoo kaleeto maalmo dhan waxay ahaanaysaa yacni tin oo qoyo inay qoyantaha oo kaleeto masraayda siinaysaa yacni tintana aaday u bixisaa aniga waxaan horta ani keligeyga ma tijaabinin gabar abaaya hadda wallaahi horta youtube ma ogola inay soo gasho hadda canugteeda waxay u marinaysaa hal wiigay u marinaysaa madaxa waxay ka laheyd yacni qolfaa kaga wada saarnaa afwan qolfo markaa ku dhaha yacni aada agoolkii aada zaa-id uga buuxay labo in tinta inta tinay ka leedahay gadaal tinay ka leedahay dhex tinka may laheyn hadda wallaahi waxay igu dhahday ladan ani xitaa keligii anoona dhihin gabadheeda saliidda tinta way ka caawisa anoo dhihin dariskii ay dhahoy tiri gabadhaas maxaa u marisa tinta way usoo baxday geesgeeskii xirnaa iyo agoolkii wixii wasaqdana way ka daadatay tintiina waxay dhahday way usoo baxay tii hore ugu taalin way usii dheeraatay meelihii ebelka ahaana waxay tiri maasha allah way usoo baxday ana sidoo kaleeto saliidda koo waxa ugu horeeya isku tijaabinayna waxay ahayd aniga gabdhahayga waana alxamdulilah gabdhaha haysta aniga gabdhahayga aan marsanayna tan weyn muku dhahay hadda saliid u bixisay muku dhahay because tan weyn maasha allah ayadaba tin way ugu dhalatay tinteedana maasha allah dad waaweynay ka timid aa dheer tahay tin aada yacni tin israacsanay qabtay saliidana way sii caawisay tinteeda isku sii raacday laakiin mida yar oo hadda dhow la dhalay asxaabtana ugu soo biiri doonto gabadheeda hadda afar bilood way kasii buxusaa oo bishanaadi u socotaa maasha allah so intisaar markii tinta laga xiiray waxay noqotay intaan tinay ka haystaa gadaal tinay ka haystaa dhexda
xitaa uma ekaa ku dhahme umay ekeen meel tin kasoo bixi rabto, yacni cad eebay ahayd bayada dhanba caadi madaxda hilibkiisa la waayo tin dhan yacni inay kasoo bixi rabto xitaa ma umalayneysa. Bas in saliidan markaa aan saliid kala horta ku umariyo canugti madaxa dhan aan marka waxaan kula dadaalaa in umeeshaas ay buuxsanto, ani markaa saliideeda maana sameynin. Saliid kaleeta umariyay oo liidaatinta way bixinaysaa, aan umariyay canugti tin umayso yacni meelihii xixirnaan wax kamay saacidan, laakiin madaxa dhan wuxuu ka noqday qolfo qolof socoto madaxa dhan ka noqday. Laakiin alxamdulilah markaa anigii saliideeda tijaabiyay kista ugu horeysaan tijaabi horta qofka marsaday number one waxay ahayd ani ayada, ani ayadaa marsanay week markay waday aan yacni week markaan ku waday isla weegi gudihiisaba maasha allah faa-iida ka arkay oo dudule maxay ahayd banaankii oo ka buuxsamay tintii kaletana wuu isku raacday qolfihiina subax iyo habeenka oo marna wax badan tinta inta saas u ka lexleexiyo oo yacni madaxa qolofkiisa meesha oo qolfaha kaga dhiganta inta saas ugu shub asas ugu shubaayo gacmaha saas ugula masaajeynaayo den kofiya ula gelinaayo. Alxamdulillah subax marka habeenka saa u sameeyo subax markay soo kacdo qolfiyo saas usoo wada taagano yacni shan labis le raba in loogaba bixiyo aan usoo kacaanay aan usoo kiciinay then waan ka shanleena wuu ka baxa. Haddana xoogaho markii loo qabeeyo markeeda wixeeda loo wixee haddana ugu celinaa saliidii yacni markaas ma uga buuxina caadi ugu marina ilaa madax lasoo dhaqabama caadi ugu marna. Haddana sidoo kale habeenkii marka saxana saas camal alxamdulillah hadda tintaana yacni mar wasaq yeelatay wallaahi isma dhihiisid alxamdulillah wixii dhan way ka dhamaadeen tintiina way isku raacdeen meel banaan hadda ma qabto wixii dhan way isku wada raaceen maasha allah. Sidoo kale aniga ma ogeyn yacni horta wax marka adiga aad samaysid oo kugu horeyso fikrado badan kama haysatid qof yacni dukaaminka qofka Nairobi joogo wuu yaqaanaa dukaaminkan siriska qof joogo aaligu soo xiray laydhaa gabadhaa saliid afakaada oo keligeedii samaysaa maasha allah. Marka holsale iga qaadanaya markaasa waxaa laigu dhahay saliidan adi maxaa yacni maxaa u isticmaashaa ani waxaa dhahay keliya timaha le u isticmaalno wax kaleeto ma u isticmaali yacni ma tijaabinin. Markaasa muzey oo dukaankaas kale wuxuu igu dhahaa yacni cunto kubaroobe cuntadiiyaa ku baroobeeyey marka wuxuu dhahay cuntada markii xabaaji xabaaji waxaas lagu dar dad waxaa jiro dhe xabaaji xabaaji shishiirkood waxaas dhibaayo aa jiraan markii saliid lagu kariyo ku waxaa baxaayo xabaajigii wixiis laakiin cuntada tasigeeda wuu joogaa waxaa ka baxaya shiirkii keliya waxaa dareemeysaa caraf caraf yar oo afakaadada bisi waxaa dareemeysaa. Waxaa kaloo isticmaalaanu dhahay dadka oo diidaa in ha miisaan dhimisa dadka ku jiro oo baruurtii iyo waxaas yacni saliid cadeyda iyo waxaas iska ilaali dhahay oo kale way anficisaa udhahay cuntada. Sidoo kale saliidaha qur-aana lagu akhriyaa udhahay yacni saliidooyinka oo mindaabaadka loo isticmaalo ay ku jirtaa yacni dadaab lagu daaweeyaa udhahay saliidda adimaba ogeydna ma ogiyaa dhe yani jas waxaan u sameeyay timaha dartooda timihii dartooda baan u hagaajiyaa dhehe alxamdulillah. So saliid afkaadad ani fikrado badan kale ma ka haysan koodii hore jas waxay ahayd ladan brodacti adi aa leedahay ha kuu shaqeeyo timahana u sameey yacni timaha dartooda aan u sameeyey laakiin waxyaalo ka waaweynayba qabataa hadda wallahi aanan been idin sheegin idin faan yacni isku kiin faaninayn boqol iyo labaatan shan xabo oo iga dalbadeen yacni mzeygaas maasha allah lambarkiisana waa idin soo dhigi doonaa asxaab yacni dad qofkii ani dhinacii kasoo gaari waayo maadaama aniga idinka aan kala fognahay oo reer isilii iyo meelahaas eh oo aan kala fognahay meesha dukaankaasa ka doonan doontaan insha allah haduu ilaahay karaar noqdo sigisku ku yaalaa masaajidka sigiska insha allahu tacaala waa isla socon doonaa. Alaabo kalena horta waa idin soo gelinayaa malab oo aniga nafsad ahaanteyda oo laba sano ka hor aniga wax badan oo nolosheeda ka bedelay oo isaacideyna waa idin soo gelin doonaa muuqaalka muuqaalka xiga idin kaga dhigi doonaa haduu ilaahay karaal noqdo waxyaalo kaleeto oo badanna waa idin keenay yacni kuli hadaamadhihi yacni lagama samayn kara hal muuqaal oo keliya ilaan muuqaalka qofna kuma daawanayso taa soddon daqiiqa iyo afartan daqiiqa aa muuqaalka dhigtid laakiin toban daqiiqa koy toban daqiiqa qofku wuu ku daawan karaa yacni waqtigiisa wuu kuu huri karaa laakiin kuuma huri karo qof hooye ama qof yacni dan ka dhacdo afartan daqiiqa meelahaas inuu ku fiirsado yacni ma noqon karto.
sidoo kale asxaab badan waxaa jirto mar walba igu soo noqnoqoto idhaho ladan adii hooy macaan maxaa isku tihiin ama ugaaso ama leylo ugaaso hadda yacni qofbisu u yaqaano maxaa isku tihiin maxaa isku tihiin mar walba su-aashu igu soo noqnoqota weliba la ima dhihi jirin laa imaajin markii waxoogoo aan caatada ahaa laakiin hadda bigahan umusha ag soo baxay kasto soo roonaada dadka badnaa waxay dhahaan gabdhas maxaa isku tihiin dhinaceeda laga dhahaa gabdhas maxaa isku tihiin marka su-aashaasna waa idinka jaahil bixin doonaa anigii ugaas waxaan isku nahay muuqaalka muuqaalada xigo ah idinka dhigi doonaa haduu ilaahay subxaana watacaala uu nafti baaqi nooga dhigo insha allah saliideedana wixii anaa iskale jooska anaa lemuhu walaahi qiimo aada iyo aada u jaban aan iibiya soo lambarkayga ciwaanka kora idinkaga soo dhigi doonaa qof walba oo daneynaayo qasab ma ahan inaad wada gadatiin qof walba oo daneynaayo isdhahaay way ku caawin kartaa ama yacni soo tijaabi isdhahaayo welcome haddii saliidiida aada tijaabisid oo yacni hada agool laheyd ee agool ka caawinayso haddii ay ilmahaaga ay timo babanaan oo yacni kala gagaaban oo xirxiran waxaas leedahay ay kaa caawinayso haddii madax xanuun aa qabti ay kaa caawin weyso sista lacagtaada waa celis ama abowe ama abaayo kolay janalkayga dad badanaa ku xiran oo hooyooyin aabayaal maasha allah tabaarakalla abowayaalaa ku xiran soo waa ka faa'iidi doontiin haddii intaas aan kuusoo tiriyo saliideeda ay kaa caawin weyso lacagtaada waa celis oo muran la-aan ah ma fahante marka insha allah lambarka shaashada kore ku qoran yahay ladan laafisayla iska leh saa ujeediin bo lambarkaygana uu ku qoran yahay manufacture by ladan lifestyle ku qoran soo wax kale toosas maba kusii qorno avocado pure avocado oila ku qoran iyo waxyaalaha ay dadka ka saacideyso marka waana organic waa sida idinku sheegay dab may gelin fridge may gelin koronto may is arkin gacantaydaasa avocadadi aa aragtay oo sidii u qooyan gacantaydan saliid ugu sameeyey alxamdulillah masqaxdaasna waxaawaa qof masqax aan qof bini aadan ku mashquulin qof bini aadan dulminin yacni jabi degan shantada salaad tukato ilaahaygeeda ku xiran ilmaheeda korsataa ahay alxamdulillah masukaa faarinaayo soo qof walba waxaa isigu uu yahay way ka muuqataa nalahanteen marka insha allah muuqaalka idinku sii dheeraanay sidaas ayna magaliya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.